waxaa laga shaqeeyay dhammaan shuruucihii ay u baahnaayeen sidii doorasho qof iyo codal looga gaari lahaa dhammaan hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda ee la doorto waa golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha madaxweynaheena. Waxaa noo idlaaday inta badan deegaanka iyo degmooyinka golayaasha in badan, inkastoo ay maqan tahay duruufo gaar ah. Inta qabsoontay waxay dhageysiisay inaan gudan karno in aan doorasho inta dhiman la qabto. Doorashada harta ee golaha wakiilada waa in kooban. Golaha wakiilada ee Puntland waa 66, halka 30 degmo oo keliya, 50 degmo ama 33 degmo keliya ee ahaayeen wax 800 ku dhow. Hadda golaha deegaanka, golaha baarlamaanka waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo 9 urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo 8 xisbi ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamay. Waa arrin aada u sahlan oo ka fudud tii hore. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasaasay oo maanta shuruucdiisii iyo xeerkiisa ku fadhiya oo la dhaariyay BEC, oo ah qolada u qaabilsan doorashada inay u qabato 6 sano ee soo socota. Waxaan ku faraxsanahay kulankii aan xal la yeeshay inay markii la magacaabay oo la dhaariyayba ay hawshooda gudagaleen ay ku hawlan yihiin sidii waxyaabaha dhiman ee dhinaca sharciga ah iyo waxyaabaha dhiman ee dhinaca farsamada ay u gudan tahay. Waxaan iyagan wacdiyay, dadweynahan wacdiinayaa, dowladda Puntland waxaa ka go'an awood kasta ay leedahay inay la garab istaagto qaybta ugu aadan ee dhinaca amniga iyo tasiilaadka ah, sidii ay BEC u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci, oo waqtiga sharcigu u ogolyahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer Puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.